caanaleyda caanaha ka keenta deegaanada dowlad deegaanka soomaalida etoobiya isla markaana caanaha u soo waarida caasimadda somalilan iyo degmada togwa jaale oo t v-ga star t v wax ka weydiiyey warar maalmahan dambe sheegayay in caanaha ay ku soo daraan kiniin ayaa sheegay in eedeyntaasi ay tahay mid wax kama jiraan ah waxayna xuseen in wararkaasi ay faafiyeen dad warxumo tashiil ah oo ka xun ganacsigooda caanaha waxaa nanoo geliyey waa been waxbana kamala jiraan annagaana beeninayna inaanu sacayagii iyo loodayadii iyo geelayagii inaanu ka soo lisannay oonan waxaliya waxaanu ku darnay ayna jirin jirikaanka lanoo keenay ee caanaha ku iibinaana hargeysa lanooga keenay oo jirikaan jaafeel iyo lagu xalay tayr iyo biyo inaanu ku shubno oo jirikaanadiina ku waayihiin intaa burugbaraanada wadee beenta naga sheegtay inaynaan waxba ka jirin baanu halkaa ka cadaynayna aanu 25 sano wadnay maanta cidda cambaaraysay ee tidhi caanaha kiniin baa lagu ridaa waa cid ganacsiga ka xun oo ujeeda ole ganacsi eega cid ka xun oo horumarka diidan waddanka gelaya iyo maxayda miskiin korista diidan oo ka xun baa maanta cambaaraynaysa caanaha iyaga oo ujeeda ule waxalla waxaanu ku ridnaa ma jirto waxay leeyihiinoo kiniinihi ma jirto cidda doonaysaana iyadaa caddaynteeda keeni waxaanana loo keeni caafimaad caanaha baadha diyaar baanaanu u nahay wax alli iyo wax ka jiraaye ma jirto waa cambaareen caanaha loogu talagalay annaga xoolaha oo laga soo lusayo ayaanu ka soo isaa looga maalayo ayaanu ka soo qaadanaa caanaha caanaha jeekin baa laga qaadaa caafimaadkooga waa la eegaa marka iyagoo caafimaad qaba ayaa soomaaliland loo gudbiya caanaha waa cabdirasaaq axmed hayaan ilka case star t v degmada togwa jaale